oo dimuqraasiyay ilaa hadda aan war laga hayn حتى family markay raadiyeen ninki Cabdimaalik aha ee magaran wax soo qabanay kari markay Cabdimaalik deel raadi meel uu ku xirnay lama yaqaan ninki saldhig kuma xirna jeelka magaranka dhexe ma joogo saldhiga dhexe baan u jeedaa saldhiga 51 laga soo eegay saldhiga New Hergeysa waa laga soo eegay saldhiga guriga samow waa laga soo eegay saldhiga daloodho waa laga soo eegay saldhiga Maxamed Moogey waa laga soo eegay saldhiga magaranka ay halkan ku yaala 51 magaranka aadan ka dambeeya waa laga soo eegay Soomaal garan markaan ninkii waxa la yiri dhageysta kuwan garan xajisay meesha jooga la hadlayay heegada uu ninkii baastariinta baa la hadlay dhageysta ee Soomaaliland iyo qaran iyo Isaaq iyo waxa ka sheekay marad Isaaq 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 iyo waxa ka sheekay iyo badda magaranka ma dadkan baa iska ku jira maartay doqomadaha kuwaasan la hadlay horta waxaan idin sheegayaa ninkii Itoobiya lagu wareejinay Soomaad garan Itoobiya ninkii lagu wareejinay waxaan loo sameeyay kiis ah inuu argagixiso ku shaambadeysiin oo ee walba heel baa la soo hadlay aadan sunna mar meel ka hadlay yiri ninkaas waa nin wanaagsan iyo ee jeeb iyo waxna cas wiilki kale Mustafana kiraay Sheikh Mustafana isaguna khadiibka masajidka ka ahaa ee habeenadii dhow la yiriinayna farxadka caa wuxuu ku galay isaguna buu hadlay uu ka sii baxaya Birina Laascaanood buu tagayaa reer Laascaanood waxa leeyahay Darawishta wabal ninka wadaadkaas oo dhaweeyay nin ninkaas waa la soo yiriiday isagana dadkii oo dhan waa la wadeeriyay iyo wax la qabtay wariyasha la qa imka wiilkan oo qol la qabtay 15 wariye ka badan wiilkaas magaras wadaadka yare Sheikh Mustafana waa kasoo baxsan meesha adduunka Ilaahay waxa ceeb nagu ah anaga magaalada sheeganayna in dadkaygi ay wada noqdeen wada tahriibayaal soo dayacay qaarna sida youtuberiska Mowlid oo kale meelaha kasoo qaylay ceeb ay arintaas ugu tahay marka bal wadaadkaana soo dhaw habeen walba nimanka magaras ay Darawishta ma waxa ku runaana hebel bay nimid soo dhaweey sidaan uu magaras ay dad kulba hebel noo soo dhaweey hebel noo soo dhaweey hebel noo soo dhaweey heblaaya soo carartay noo soo dhaweey dalahayn ayaan u daalin umadina ku nac bariye badan iyo magaras ay bukaan badan boolis ku naca qofka habeen walba hadii qof soo baxsado oo meesha uu orod ku soo galo wariina ka ninkan Muuse waa kibri Muuse way kibri oo fariinno waxan leey kaale Turkiga ah noo joogina kaale madax ninka ka jir kaale madax ka jir ooday kale ina mare meelahan isugu ka hadlay lahaa mujaahid baan ahaan jiray u yara haddii mujaahidiin tiin weyn hadii kalena waxa leeyahay waxa tiin ma jirtee Muuse mid ba habeen ba meelaha ku xidho Soomaal garan wallahi oo billahi oo tallahi waxani waa gunnimo ka weyn ay jirin ba wallahi halkaas uu orod ku soo galay caawin kaas oo darayeen buu hadlu jooga caawin saxday birina wuxuu laa Laascaanood baan u sii baxay isagaaba soo qoreyba Laascaanood baan u sii socdaa alxamdulillaah waan badbaaday waxaad moodanin wax soo dilaad mooda maxaad u leedahay alxamdulillaah ma haddishi ma qalad baa lagu haystay qof walba wuxuu ahad moodaysaa bay inuu isagu wax sameeyay moodaysaa alxamdulillaah waan badbaaday dirqi baan ku badbaaday oo kulli oo wadaadkii Sheikh Mustafa wari maxaad cid ku sameeyay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waraad uma dambi baad gashay war miskiin baad tahay dambina maad gelin Itoobiya badayaan moox karatri maxaad u leedahay magaraas waan badbaad adduunka Ilaahay waxaan ugu nacabahay qof aan dambi bagin oo qalad balaxayn oo kule waan badbaaday Ilaahay bay badbaadiyay ruuxaas oo kale ina ku sheekaysanna Soomaal garan waa inaad soo noqotaa nin dambo baxsan kara ma jirto ninka dambo baxsanaya ma jiro anuu midaadii sheegay magaalada Hargeysa waa inaad ku dagaalantaa sidee kolba nin walba u baxsanaya mid baa Ingiriiska ka soo hadlay mid baa Turkiga ka soo hadlay ruuxan maxaabista ma maxaabista 2024 kan noqonaa markaynu ilaa kuwan nimanka waa ku goocada lagu qabtay ma nahay reerkan reerkii goocada lagu qabtay ma nahay caa waxaan ku qoslay waxay soo sawireen maxabuusyadii ay qabteen horta fiidiyowga ay arkay gacanta tag ma aragtay ninkii magaranka ay garka cadaamiga isna waa ninkii jaamac siyaasadeed la qaban jiray maxaa farax qadiimi waa farax waxaan awarkay ninkii Faarax Qadiye oo garkii xina loo mariyay oo magaranka ay labada far ka saaray labada far buu ka saaray oo magaranka ay ninkii oo cadaaday oo maasha Allah noqday oo meel ku qeyliyay guriga lagu qeylsinay dalmar ha dalmar buu ahaa guriga wuxuu ku yaalaa labada jigjigeer shaw ninku ma wuxuuna inay jigjigeer buu ku qeylayo gabadhna way la siiyay malaynay sa la sheegay gabadh lafti nagaaya ayaa lagu siiyay baa lagu meesh marka waxa weey war ninka miskiinka ayaa la saxirin war saxirkii xumaa ee rag leeynayay in ayan magaran saay nimanka saxirka yaqaanaan xilibaankaas waxaan malaynayaa akhirka way saxri doonaan
نم بقى سحر ولا انتبه ما غليسين هبين دو تول يدي وجو جاي جبي يوسف أنت سحر لا سحري أيو جو جاي مثل كلا وتشي كا صور ضعيفة وتشي نم بقى صور ضعيف مركب حوي بحنا ركي مكان كيو إن حلبان كيو ليهين مال وين أحسب بكتيرة ها غريب وفوق إليها وقعدنا الهرد جيو فرح سما وسوي لفتيسو تفارح أنا قارمة وحبال قول ما وحبال قول دري ما جرن كرندي نكو قصلي يا وش كفرح سني هاي هذي دوم بيجي ورابني وحن نكا محبوس كا هذا الرجال والله أب الله هو الله أنا وحر الله شيل كيس ينو كتيرة أيو دانت ساس شيل كيس ينو كتيرة أيو دانت وين كان أما والله فريا أما سحر كمبيوتر قال صاريا أما سحر باب اللي قدره جبيس وجو جاي مثلاً ما كان حل بانك أسو سيف ما سيف ما بانه وفلي عاون أركي دور نين سوي عبد المطلب رجيو بطنه وماشي كوقيلي أركي ما لو حس لي أضيع محاو فيصل روري فيصل عبد بطان يوها معيش أركي نكي فيصل لحري ال شيء كتير يشلك نكاس أرتا نكي فيصل عبد بطان ها دور كيس واي صاروا ماشى لاسعاره دودة ومركي نقود دم بيسو تشوي إنك استول ليدي بربا بوسا سلقي هذا ولا جسوع لي ما قرتهم أو يرو كلاتهم في البوساسو مركا وحوي موسى بيحيو موسى هوليو هذا تسلي هذا هاي رجع تصور صور إساءة يا إن هذا كله وجوسه الدين ده نمحه نكيم محله نشر بعيش إيه قرك يجوك موسى وحكا حرام نلا قرك يجوك هاي المدريين ويسكريرين ويسكسيل فيهن أي حرام مركا وحو صورته محابيست وصو صورة يحليي محابيستي نسيفة عمبانو هينا وقيل سينينا نرع صبا اللوغ قضي معوسا اللوغ قضي وكواس ايغا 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 تتكبو توسيا مركا وحوي وقرك يغلك اللي يسود داي قرك يغلك يسود داي ساسوضا وحسوح صوري ما ننكا موسل اللي هي ننكا حسن شيخ لقاضو نودتكين واحد ديشيكي مدى ديشيكي حسن شيخ Soomaaliya dhibaatadu gaarsiiyay isaga badan saaxay Muuse ema yuu waxa la hado waxa jira waxa la hado ema yuu memorandum of understanding ema ema yuu dhaba shala hado magaraas ay waraaqdaas waxa qoray Xasan Sheekh ba qoray Muusena waraaqdaas uu meesha la tagay marka ninka Xasan Sheekh la dhahada Itoobiya waxa weeye ilaa hadda xiriir looma jarin diyaaradu waa shaqeynaya diyaaradda Itoobiya Airways Muqdisho ka dagaysa maalin walba laba jeer qaadka Itoobiya imaanay Muqdisho ee safiirka xumaaye qancaha weynaa wuxuu noo dhex fadhiyaa safaaradii waliba shirarka muhiimka ah ka soo qayb galaya ee madaarka waxa jooga ciidamada Amisona iyo Ugandis iyo Balaayo oo dhan ba joogta war Soomaaliya meel la haysto weyn aniga ii weydiiyey xamar ba seefa iyo xamar ba magaraasa birmada Xasan Sheekh war nagalatik birmadahaaga iyo abaha wallahi haddii mar dambe soo qorto birmada Xasan Sheekh leh halkaas aan madaxa ka toogani tuugyo tuugu dhar waxa way dhageystay midaad ii sheegay Soomaaliye walaa birmada Xasan Sheekh walaa Muuse Hooley way isla shaqeysanayaan Soomaad garan kii Ismaaciil Umar Geeleed horta habeen dhawto warbaan siiday warkii habeen ki dhawadaan siidayay waxbaan soo baaray wararkii aan ii siidayay sixtaan baan ku sameeyay Soomaad garan madama de fiidiyoyada badana magaraas ay dadku ay qaataan meel ay geeyaan waxaan horti idin sheegayaa warkii habeenki dhawaan si deynahay Muuse Hooley in baasaboorkii laga la noqday in magaraas ay lacagta account-ka laga jabsaday arrimahaas waxaan idin sheegayaa arrimaha warkii noocaas ee la siiday warkaas boqolkiiba 30 baa lagu kalsoonaan karaan 70 ka kale magaraas ay warkaas waan faalid macnaheedu war sugan ma waayo Djibouti lefteeda ilaa hadda magaraas ay dagaal ay Muuse toos ugu qaadaysan maano arag marka waxa weeye anagu markii hore waxay noo sheegeen in passport-kina kala noqdeen lacagtii account-kuna ay gurteen shubteen wixii oo dhan ay Muuse ku sameeyeen Soomaad garan marka warka horta hadduu qalad aad ku sheegay iga raalaada waxa weeye ninkii Ismaaciil Umar Geele wadalkaysa Muuse lama dagaalamayo Muuse oo badii iibinaya oo Itoobiyaan keenaya marka ilaa hadda passport-ka ninkii laga qaadin baan isan boqolkiiba 70 warka ku hayo inkastoo sodonkaas ay noqon karaan inay dhacdo lacagtii la hawl laga xannibinay laga maxamannibin passport-kan aanu laga ma qaadin ma faad oo ninkana shir wuxuu socdaa baa lagu leeyay Mareykan buu socdaa Muuse taasan marka ku shaqi marka maalintu ka duulo garoonkaas maalintu garoonka ka duulo Hargeysa ayaa horta si ogaanaya inaan Djibouti na passport ka qaadin lacagtii ilaa hab magaraas ay
akoonka in magransa ay ugu jirtay banka Djibouti la hada bankigaasna aan laga saaran waay Djibouti la hada dagaal ay Muuse Tosu la gashay ma arkayna Soomaal garan halkana noo meel beerisanaysa Soomaal garan Hassan Sheikh Nigel Lay Ethiopia la hada dagaal lama gelin Brumbal Doni Ethiopia la hada dagaal lama gelin een wariyaha Cabdimaalik markaa Cabdimaalik uu ku soo noqonayo markaa waxa weey Hassan Sheikh waxba yaan isku halaynin waa ninka magransa ay een isagu ila hada badda Ethiopia maana walba misaajidir ka soo hadlaya inta macaas noo soo xadho waankaas ee badda lama gadi karo waxa ka hadlaya ciidan ma geeyin meeshii in beesha caalamka dhaqaale ma weydiisan hata dawladii kale in caawin lahay Soomaaliya ee Ethiopia ka qaban lahaa Ethiopia de naga celin laha ayaanu Hassan Sheikh ila hada magransa ay in war saxsin dawladda Turkiga waxay tiri dagaalka waan gelinaa bay tiri hadii aad xiriir ka jirtaan Hassan Sheikh waxa lagu wariyay Ethiopia xiriir ka jira safiir keri safaarad xig ee safaarad halkaas Soomaaliya ku leedahay war safaaradii Soomaaliya ayaa diisaba ka shaqeynaysa oo safiirka jooga oo safiirka aan garanaya oo aan garanaya foreign secretary xogaya koobad aan garanayn oo aan garanayn immigration ay second secretary oo third secretary aan garanayn oo rag iyo dhabalka ka shaqeynay marka yaan leedii sheegin been yaan leedii sheegin dawladda Soomaaliya arintan dagaalkan badda magaraysa run kama aha waa propaganda fufwe hubekit waxa la wax ka jira ma jiraan propaganda way waxa ay wadaan haday dhab ka tahay dagaalku toos dagaalka uu eelaamiyeen Soomaalina ay raadaan dagaal toos ah gala moodonayaan they don't care waxa kama geli xasan sheekh wax badal la qaadanayo lugayada ciidanka Ethiopiana waba la soo wadaaba saad maqlay ciidanka Ethiopiana soo caaw kuma jirno January soo afar iyo toban ma bishan dhowr iyo labaatankeeda ciidanka Ethiopia oo magaraysa ay xarkoodii u xoodiyo dhan wata toos loo soo dejinaya Ethiopia 24 bisha waa sida lagu wado 24 bisha haday soo galaan meeshaasna konton sanay digraanayeen soo marantay imi ka waxa la ino sheegay contract waxa ku qoran 50 years extension wala samayn kara macnaha konton sanay way digraan kara meesha extension wala samayn kara wala sii kordhin kara heshiiska saasa ku qoran marka 100 sano laga dhigo 100 sano kadib Muuse Biixi 100 sano ma noolaanaya Muuse Biixi waa 89 jir weyn xididka soo noqon xididka hadaan Muuse Biixi saa u riido saa u riixo u dhimanaya hal gacan hadaan saa ugu riixo u dhimanaya Muuse Biixi soo magar Muuse Biixi gacanta hadaan saa ugu riixo u dhimanaya waa 89 jir xididku sulan yahay marka waxaan ku sheegay Muuse Biixi waa u dhintay markaas waa meedo dhulka ay hoos maray Ethiopia yaa ka saari kara marka meesha qofka ka saari kara odaygan Hassan Sheekhna waa waday ku daayisuna inaga nool baa laga yaabaa xillaha insha Allah hadayn deegaan inaga lafteena ma noolin marka waxa weey Ethiopia maxaa lagu oranaya marka meesha ka soo baxo oo contract iyo heshiiska aan waqtigaan la galay uu dhamaaday naga baxa oo de ku noqdo wadankiin Ethiopia ma yeelay sawma ya konton ka sano waxa dhalanaya magaraysa ay 200 milyan bay gaareen 200 milyan markay gaaraan badan la siiyay lug haya khayraad dheeman bay kala soo baxayaan dahabkii bay kala soo baxayaan shidaalkii bay kala soo baxayaan biiska isticmaalayaan military keensanayaan areas oo dhan bay xiranayaan cid ma soo degeli karto cid ka saari karta ma jirto wallahi 200 milyan hata way ka badan say Ethiopia anuu waxaan aaminsanahay war waan soo qabanayaa suuga marka ninkii Cabdimaalik waxaan u sheegayaa eelkiisina halkaan aan fariin ugu faraya ninkii Cabdimaalik dawladda Ethiopia ayaa official letter u soo qortay Muuse Biixi oo tiri ninka ruwaydaha naga matelaya anaga ee ruwaydaha naga matelaya nagu soo wareejiyay marka ninkii Cabdimaalik nagu soo wareejiyay dawladda Ethiopia tiri hada hadalkay ma maqlaysaa